halkani waa warqabad t v qodobadaaad ku daawan <mimitation> doontaan warkayagana waxaa ka mid a amiiradii waaweynaa ee beesha hawiye ee degaalyahanada al-shabaab waxay si weyn guuga caroodeen ficilada gaarka ah ee beeshooda lagu beegsanayo dagaalyahanada al-shabaabna ay qaraxyada culculus ku gelinayso deegaanada beeshu degto amiirada hawiye ee degaalyahanada al-shabaab ayaa soo saaray in magaalooyinka muqdisho beledweyne iyo sidoo kale deegaanka masaajid cali gaduud iyo meelo kale oo jalalaqsi iyo buulo burda ka mid yihiin ay yihiin deegaanada beesha hawiye oo si gaara dagaalyahanada al-shabaab ay qaraxyo culculus ula beegsadeen saraakiisha iyo amiirada beesha hawiye ee dagaalyahanada al-shabaab ayaana ficilkaa si weyn uga carooday iyagoo ku hanjabay gebi ahaanba inay isaga bixi doonaan dagaalyahanada al-shabaab haddii ficillada gaarka loogu bartilmaameedsanayo beeshooda ay sii wado xarakadu islamarkaana ay si weyn uga soo horjeesan doonaan ficillada kala duwan ee iyaga beeshooda lagu beegsanayo maadaama beelaha soomaalidu ay kala duwan yihiin dagaalyahanada al-shabaabna ay qeyb ka wada yihiin dowladda kenya waxay shaaca ka qaaday in dhowaan uu bilaaban doono wada hadal tooso ay yeelanayaan madaxweynaha wadanka kenya william ruuto iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyagoo ka wada hadli doono arinta xiriirka dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlada kenya waxay sidoo kale ay ka wada hadli doonaan arrimaha murugsan ee labada wadan dhex yaallo ay ka mid yihiin arinta badda oo keniya ay sheegtay in si weyn ay udanaynayso in la isla lafo guro si walaaltilnimoana looga wada hadlo shacabka soomaaliyeed ayaana coddeer ku diiday in madaxweyne xasan sheekh maxamuudu tilaabadaas qaado walow keniya ay si weyn ugu feegjigan tahay sidoo kalena ay u muuqato in ay udoondoonayso badda in looga wada hadlowasraagaukumadafeeraasomalin waxay sheegtay ciidamo hor leh in ay u carbinaysay maalmihii lasoo dhaafay dagaalka al-shabaab sidoo kalena howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen qaybo katirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya lagu dilay in ka badan boqol dagaalyahan oo katirsan al-shabaab iyadoo wasaarada gaashaandhigu ay ku faantay si weyn inay u jabisay dagaalyaanadaasqodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aanku biaaboamirada waaweyn ee dagaalyahanada al-shabaab ee kasoo jeeda beesha hawiye ayaa kulan ay iskaga waraysanayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira gobollada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxay ku yeesheen deegaano ka tirsan gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe isgalkooda amiiradan iyo saraakiishan waxay ka wada hadleen howlgalladii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo sidoo kale tillaabooyinkii ay dagaalyahanada al-shabaab uga jawaabeen kadib doodo ay sameeyeen iyo sidoo kale falanqaymo la xidhiira howlgallada kala duwan ee dowladdu ay wado iyo kuwa al-shabaabku ay wadaan waxaa si toosa ugu soo baxday in beelaha hawiye deegaanada ay degaan oo keliya howlgalladan ay ka socdaan iyagoo istusiyey gobolka galgaduud oo dagaallo ay ka dhaceen hiiraan oo ah ubucda iyo lafdhabarta eh, dagaalka ka dhanka al-shabaab dagaalo qaraar iyo sidoo kale qaraxyada al-shabaab ay geysteenna ay si toosa uga dhaceen deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee gobolka hiiraan gobolka shabeellaha dhexe oo ah meesha isna ka si ay e ka socoto waxun dhaqdhaqaaq ahoo al-shabaab looga hortegayo iyagoo isla arkeyn masaajid cali gaduud dhowr jeer ay ka dhaceen dagaallo qaraar iyadoo sidoo kale qaraxyo ay soo abaabuleyn ayna deegaankaas ku weerare waxaa intaasoo dhan sii dheer kadib howlgallada ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku samaynayaan muqdisho waa meesha ugu weyn ee dagaalyahanada al-shabaab ay kaga argoostaan tillaabada tillaabooyinka ay qaadaan dowladda federaalk ee soomaaliya waxaana si toosa qaraxyo waaweyn oo mar kale ka dhacay isgoyskii zobe ee afaroak octobaruokadib sagaaiyoabaatankii isla bishii octoobar isla maalin sabtiya isla waqtigii iyo isla goobtii oo ah isgoyska mashquulka badan ee zobe qaraxyadan culculus ayaa ilaaiyo hadda lala tacaalayaa dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay amiirada beesha hawiye ee dagaalyahanada al-shabaab markaislalafogureen arimahan waxay si toos ah u sheegeen in aysan aqbali doonien ficillada kala duwan ee dagaalyahanada a-shabaab amiiradan ayaa kudooday muhiim inay tahay dagaalyahanada al-shabaab hoggaankooda oo ka kooban guud ahaanba beelaha soomaalida in weerarada iyo sidoo kale dagaalada la qaadayo ay u qeybiyaan beelaha guud ee soomaaliyeed aysanna dhici karin iyaga in si gaar ah loo beegsado amiiradan ayaana waxay sheegeen in gebi ahaanba ay isaga tegi doonaan kana bixi doonaan dagaalamayaasha al-shabaab haddii ay sii socdaan ficillada kala duwan ee ay qaadayaan dagaalyahanadu islamarkaana ay u arkaan inay ku beegsanayaan beel gaar ah oo ah beesha iyagu ay ka soo jeedaan taas oo si weyn u taageeri doonta dowladda federaalk soomaaliya haddii khilaafka iyo xogaha soo baxayee la xidhiir a kulamadan ay yeesheen amiirada beesha hawiye ay dhab noqdaan maalmihii u dambeeyey waxaa jiray amiirada beesha khilaaf dhexdooda iyadoo mahadkarataayuu si weyn ugu dhaliilay calidheere inuusan tegayn magaalada ceelbuur ee gobolka galgaduud si halkaas uga difaaco ciidamo huwana oo ku wajahan balse dhankiisa cali dheere waxa uu ku eedeeyey mahadkarataay inuu beylaha ka dhigay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee beeshiisa ay degto habargidir isla markaana ay deegaanadaas gacanta ku hayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dawladda soomaaliya aysanna jirin sabab isaga si gaara loogu diro in deegaankiisa uu difaacdo hadda se xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in amiiradan iyagu ay isku soo dhowaadeen isla markaana ay ka wada hadlayaan deegaanada beeshooda iyo sidii dagaallada kuwa looga joojin lahaa iyo culays ka saaran isla markaana dagaalada iyo qaraxyada loogu qaybin lahaa guud ahaanba deegaanada soomaalida waa haddii al-shabaabku ay qaraxyadan iyo weerarada sii wadayaan dowladda kenyana waxay dhowaan shaaca ka qaaday in uu bilaabanayo dhowaan kulamo kala duwanoo y yeelanayaan madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa dowladda kenya waxaana laga wada hadli doonaa khilaafka kala duwan ee kiniya wa ka jira arrimo dhowr ah oo soomaaliya iyo sidoo kale kenya ka dhexeeya waxaana ka mid a in aysan gebi ahaanba dhaqan gelin heshiisyo dhowaan ay gaarheen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii hore ee waddanka kenya uhuru kinyaata kahor intaaysan dhicin doorashadauu ku soo baxay william ruuto madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxau la ogaa marka la fiiriyo heshiiska uu la galay madaxweyne kenyaata ra'iila odhinga hogaamiyaha mucaaradka uo u arkayeen in isaguo noqonayo madaxweynaha xiga ee waddanka kenya balse william ruute oo ku soo baxay doorashadii ugu <unting> dambeysay ee kenya waxa uu si toosa meesha uga saaray waxwalbooo heshiisa oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynuhii hore ee kenya u huuru kinyaata ay wadagaleen maadaama xilligaas uu ahaa madaxweyne ku-xigeen meesha laga saaray aan laga talagelinna guud ahaanba tilaabooyinkii kala duwanaa ee la qaadaye qodobada ilaa iya hadda la sheegay in laga wada hadlayo waxaa ka mid ah xiriirka labada waddan arinta safarka qaadka iyo ganacsiga iyo sidoo kalearinta bada iyagoo oog arrinta badda iyo soomaaliya meesha ay ka joogto haddana si xamaasad leh ayay uga hadleen waxayna rajo weyn ka qabaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay kala hadli doonaan arinta la xidhiirta badda soomaaliya walow shacabka soomaaliyeed ay coddheer madaxweyne xasan ugu sheegeen in marnabo arrimaha badda mar kale uusan soo fegi karin wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka soomaaliyana waxay sheegtay in inka badan boqol dagaalame oo al-shabaaba ay ku dishay gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya wasaaraddu waxay ku faantay ciidamo hor leh in loo carbiyey dagaalka al-shabaab ayna gelayaan guud ahaanba deegaanada kala duwanee al-shabaabku ay sida tooska ah ugu sugan yihiin iyo sidoo kale kuwa dagaalada qaraare ay ka dhacayaan wasaaradda gaashaandhiga ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa sheegtay gobolka hiiraan deegaanka ceel hareere in lagu dilay inka badan boqol dagaalame oo ka tirsan al-shabaab islamarkaana hubkoodii ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda iyo macawisleed oo ah dadka deegaanka waxaa sidoo kale ay wasaaradda gaashaandhigu sheegtay inay ka hortageen qaraxyo kala duwan oo al-shabaabku ay doonay in ay ka geystaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobollada hiiraan iyo shabeelaha dhexe sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamo gurmad ahaan ugu socday kuwa ka dagaalamaya ceel hareeri ay dhexda u galeen islamarkaana ku kasbeen mayd iyo dhaawac badan kadib in dib ay ugu laabtaan meeshii ay ka yimaadeent